قليلو سوق اللي راحر النفتة الإيبيي واحد دوله غنيسا ماير كي ماير كوحيين كاقولا هديقان كان عفين تالمي ودا أنوك بقول كيبا بقولوان آميسانا هاي إن داتكاس وحا أي شيغي يعني هنقوريقاسو ووتيرو وانان آميسانا هاي برشادة غيهب جيسا سوق واحان لي سيزا يوها اللايان الليهين دمشا نبكحيك دا أنوك روان كوطا غيرسانا ليدو أرين تانو هورتا وحيابها الإيبينيو وو waxyaabo in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku cusub in ka golo deegaanahaana anagu had iyo jeer aan gol aanu nahay oo golahayaga waxa aanu u dooranay in arrimaha day activity-ga loo qabtaan in maayir ku xigeen marka halka waxa ka yara muuqda in disinformation ba ka muuqda sheegaya in aanay in fulinta aanu dooranay maayir ku xigeen ku aanay arrimahan dadku soo noqonaya cabashada ay ka muujinayaan in aanay gola deegaanahan la wadaagin waxaana sheegaya xeer dhan ba sheegaya golaha fulinta maayir ku xigeenku arrimahan noocaasa ee tira iyo hadaanay tirin ba in ay la wadaagaan golahooda deegaanka hadii aanay jirin arrinta laga hadlayaana waxa muhiim ah in iyagu u bayaamiyaan baraha bulshada in oo ay sheegaan arrintaas sida ay wax uga jiraan halka arrintanu waa lack of information lack halka hadii ay wax ka jiraan iyo hadaanay waxba ka jirin ba arrintaasu in ama ha ahaato wadooyinka la sheegayo ama ha ahaato xeerad dhifti ka horeysay ay dawladda hoose lahayd arrimahaas waxa dul hogareyaal maayir ku xigeenka inay si kaleera bulshadii reer Hargeysan doortay waxa deeyaan iyo anagoo ah xubnihii golaha deegaanka oo iyaga mas'uuliyadda siinay aan xildhibaan Saciid Curey adigu waxaad ka tirsan tahay mudanayaasha la doortay ee Hargeysa dadka cabanayayna maanta waxay sheegeen in wadooyin ku yaala suuqa waaheen ay la iibiyay oo dawladda hoose iyo dawladda dhexe iskaashanaya ay iibiyeen wadooyinkaasi in la iibiyay ma jiraan mise ma jiro arrintaasu in sida in mudaharaadka ama in milkiilayaasha suuqa in waaheen sheegeen waxa aan kuu sheegayaa meesha la yidhaah suuqa waaheen waxa soo gala laba wado oo halbowle ah oo ay midna ka soo gasho dhinaca bariga ee in masaajidka dhinaca Ciise Mustajaamaca iyo wadada ka soo gasho weyn ee iskaroosa ee City Centerka ka soo gasha labada wado oo iskaroosa oo waaweyn baa soo gala anigu boqolkiiba boqolwaan aaminsanahay in dadkaas waxa ay sheegayaan in hungurigaasu uu jiro waxaana cadeeyeen dadkii in wadooyinka la iibiyay waxaana ka muuqataa hadalkooda asa xubin gola deegaanahaana arrintaa maadaama aanay maayir ku xigeenkii ay ku cadeynayaan bulshada waxa muhiim ah in bulshada la wadaagaan haddii kale anagu mujtamaca reer Hargeysa suuqa waaheen leh ayaan anagu shaqsiyan la dhincahay waxay tabanayaan oo tabanana Curey, haddaad arrinta aanad ka meermeerin waxa la sheegayaa in wadada dhinaca ina buubaa ka soo gasha la iibiyey yacni qayb ka mida wadada la iibiyey arrintaa mama ogi baad leedahay waxaan anigu kuu sheegayaa galaydhow arrinta noocaasa markii suuqan waaheen gubtay waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu magacaabay guddi la yidhaah guddida suuq waaheen oo ka madax banaan golaha deegaanka ee caasimadda golaha deegaanka ee caasimadda annaga laba xubnood oo kaliya oo ah technicians baan nagala socday guddida uu madaxweynuhu uu magacaabay ee ninka la yiraahdo egas wasiir Albani uu gudoomiyaha ka yahay maayir kuna ka yahay in ku xigeenka guddidaas iyo guddida ganacsatada caasimada iyo ayaa arrintaa ka wada shaqeynayay waxa la yeelay golaha deegaanka caasimada Hargeysa ay ku soo celiyeen ma jiro aniguna shaqsiyan wax kan aaminsanahay inkastoo aanan haynin wali waraaqo la sheegayo waayo
دولة قرحة ديغان كعاسبة هرقيسة وحو مسؤول وغيهي إن شعب كريه هرقيسة نسمها لوذا ليهي واهين الدولة دهوصة ليهي ودوين كماشا كويا لانا عناقا ايا وغا مسؤولة شعب كدقانينا هادي قرب نعو إياقا ايا شيغي او اي فلنتو صميصو وانا كوا ما انتحديي إن الكاس اللي بي مركا آدوغو حوغا غالهان إن محاد كوا بتعرنتا anigu xogog ahaan ma hayo warqad buruufa goor dhawayta bartayda facebook waxaan soo dhigay gudoomiyihii gudida heer qaran ee albani oo arinta ay ka wada shaqeynayeen shacabka degan suuqa waheen inuu arintaasi cadeeyay arinta ay sheegeenna waxaan aaminsanahay weli waxaan aaminsanahay inay hawsheedaasu bilaabmatay baan anigu aaminsanahay mana dhacayso mana dhici karto in suuqa waahay wadooyinkii berigii hore xidhmay ee dartoodu gubtay in maanta shaqsiyo ganacsatadii iibsadaan waanan aaminsanahay bulshada reer hargeysa suuqa waahaan lihi siday u hadlayaan ay leeyihiin dhimashaanu ka xigdaa aniguna waan ku taageersanahay marka mudane siciid curay in badan baad laheed dadka ayaanu u doodeynaa oo dadka ayaanu la dareennahay waxaa jira dhul badan oo dawladda hoose ay mas-uul ka ahayd oo hadda la iibiyey oo adiguba aad sheegaysay maxaad bulshada ugu sheega weydeen in dhulkaasi la iibiyey oo ganacsata laga iibiyey ama dawladda dhexe ha iibiso ama dawladda hoose ha iibise waxaan kuu sheegayaa galaydhow suuqa la yidhaa xeradhifta LEBA waxay dul hoganaysaa maayirkiyo maayir ku xigeenka golaha deegaankana arintaa lama wadaagin in meesha xeradifta ee ay dawladda hoos lahayd ee aan hore uga hadlay 44 guri ku yaalaan LEBA ee sheekadeedu dhamaatay guddiga fulinta ee maayirka maayir ku-xigeenku waxay sameeyeen xeer jabin xeerka 23-2019 way jabiyeen xeer hoosaadka golaha deegaanka caasimadana way jabiyeen waxaanan u arkaa inay ka galeen dembi shacabka reer hargeysa ee noo doortay inaanu hantidooda u ilaalino annaguna aanu iyaga usii dooranay oo aanu ku tuhmaynay in arrimaha ka shaqayn karaan marka haddaad leedahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa arrimahan dhacay oo dhan mas-uulka idinku gola deegaan ahaan inaad la xisaabtataasoo ma aha way tahay inaanu la xisaabtano way tahay in kolley golaha deegaanka de nidaamu u xisaabtamu galaydhow leeyahay nidaamka wuu xisaabtamaana kalfadhiyuu ku xisaabtamaa kalfadhiyadaasaa lagula xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo oo ay caddayn doonaan waxyaabaha noocan ee dhacay siyaabahay u dhaceen lala heli doonaa xogta rasmiga ee arrimaha ka jirta galaydhow aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa xildhibaan siciid curay oo ka tirsan golaha deegaankii caasimadda hargeysa oo isagoo magaalada jineifa ku sugan khadka telefoonka galaydh media ugu warramayay